بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادة 7 نيوز صوماليا حالات عصوب كدي مركي حالي لسو قبق بي شركة دي بوهشيسين تقلمدوك ايا دولادة صوماليا وحا سو وجهي حالات عصوب او كسابسان مامول اسمين تقلمدوك قلمدوك مدحدة اهل سنة ايا كولان دحمري مدحويني محمد عبدالله فرماجو او كسو قان مقالدة دو سمرهب كدل بدي ان دولادة صوماليا فلسو هشيسيو ايس افقرة توسي او دحمري او اي اقومهم سيهين دلعسين سراكيشي اهل سنة دولادة صوماليا لو ريكتي ايو قضبا مهيما هاو كسابسان ان اهلو سنة لسيو اما لسيو صومaga عابيدا صدون حلبان او كميدا حلبان اذا عصوب اي قلمدو كولان كميدا حوين فرماجو اي مدحد اهلو سنة ايان وحور اهل لغسو سارين وحان هشيس كالي او مدحد اهلو سنة اي دولادة صوماليا وذقلين او قضب كميدا هاد ليغايا ان مدحد حكومة دا قلمدو اي شيخ محمد شاكر دولادة صوماليا لصومaga عابو قودiga صوح لست حلبان اذا عصوب لنا عكلا مدحد حوين حلقي سلام هذي اي قلمدو احمد دعالة قيل حاف ايا حالي كشيغي مقالة دوس مريب ان وحي هادا كدن بيا ولش qayn doono wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya sharciigana uu dhigayo inuu la soo magacaabo gudiga farsamada dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya oo shirka xalay ka hadlay ayaa wax uu sheegay in dib u heshiisintu ay ahmiyad weyn u leedahay bulshada in aan is ogolaano oo aan ogolaano in aan wada noolaano ayuu mustaqbalkeenu ku jiraa qof gaar u tagnaan kara malahan dib u heshiisintu waa wax aan dhamaad lahayn maxaa yeelay bin aadam ayaa leeyahay khilaafaadna waa uu iimaan ayuu shirka ka sheegay madaxweyne Farmaajo gudiga dib u heshiisinta galmudug ayaa sheegay in shirkaas la isugu keenay dhamaan beelaha deegaanka galmudug si la isaga qalbi xaaro wixii dhacay maamul loo dhanyahayna loo yakleelo asalka mashruucan gogol xaarka ah ee dowlad dhisida wuxuu ahaa in beelaha deegaanka galmudug dhaqankooda dhalinyaradooda iyo aqoonyahanadooda kala duwan ay ergooyin isugu yimaadaan ayna mar labaad ku balamaan galmudugta cusub oo wax alaale iyo wixii qalad hore u dhacay lagu saxo oo mar labaad aasaas cusub loo dhigo galmudug inay wada dhistaan qaabka ay u dhisanayaan ay ka heshiyaan ayuu yiri cabdiraxmaan baadiyow oo ah gudoomiyaha gudiga dib u heshiisiinta galmudug doktor baadiyow ayaa waxa kale oo uu sheegay in ay la fariisteen beel kasta oo wax ka tabanaysa beel kale wuxuuna inta raaciyay inay qoreen wax walba oo ay tabanayeen si xal loogu helo iyo waxyaabaha ay ka tabanayaan dhismaha galmudug gudiga ayaa inta raaciyay in beelihii ka soo qayb galay shirka ay isku afgarteen dib u heshiisinta waxaa lagu heshiiyey in la dhiso galmudug oo gogol xaarkan uu bixiyo soo jeedino iyo go'aano uu qaatay go'aanadiina waa uu qaatay wax alla wixii xal u baahanna waxaan ku ridnay laba qaanadood qaanada kuwaad waa tan shirka soo socda ee xulista xilibaanada su'aalahana waxay ka taagan yihiin yaa ah dhaqankii saxda ahaa yaas ahayn qaybta labaadna waxa weeye khilaafaadka beelaha dhexdooda taasna waxaan u rarnay dowlad la dhisi doono ayuu raaciyey doktor baadiyow waxyaabaha kale ee lagu heshiiyey ayuu doktor baadiyow ka sheegay inay ka mid yihiin in shareecada islaamka lagu dhaqmo la turxaan bixiyo khaladaadkii lagu dhisay maamulkii hore ee galmudug in al-shabaab laga xoreeyo deegaanada ay haystaan in beelaha wixii khilaafaad dhex maray ay dhexdooda xalistaan iyo in xulista mas-uuliyiinta lagu soo xulo aqoon iyo hufnaan in badan oo ka mid ah beelaha ayaa gudiga u sheegay in wax ay ka tabanayaan qaabkii loo dhisay maamulkii hore ee galmudug ee la dhisay sanadkii 2015 oo oday dhaqameedyo aan sax ahayn oo u badan la sameeyo oo qaar badan oo ka mid ah ayaa ka tabanayay in odayaashoodii dhaqanka ee saxda ahaa laga tagay beelaha qaar ayaa waxay ka tabanayeen in xilibaanadii la siiyey aysan ku filnaan qaar kale wax ay ka tabanayeen in xilibaanada aan si sax ah loo soo dooranin marka tabashooyin badan ayay sheeganayaan beelaha waana ka qornay waxaas oo dhan ayuu sii raaciyey doktor baadiyow inkastoo qaybtii koowaad ee dib u heshiisiinta shirka beelaha galmudug uu soo dhammaaday ayaa wixii hadda ka dambeeya waxaa la gudugeli doonaa magacaabista gudi farsamo oo soo xula odayaasha dhaqanka kadibna waxaa loo gudbi doonaa soo xulista xilibaanada galmudug iyo maamulka guud ee galmudug arrintaas oo ay la wareegi doonto wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee soomaaliya yaway.